اصل جونا سكرتري جنرال عمر حسين وهوغا غود اوسلي بزنس ريزوليوشن ما انت وحن ادين سو بوقني ان ان قد استا تلفزيون نتورك اون با كجيدنو اون ادرينو بشدا سوماليد او كنو اوسلي يو غودهان سوماليد ودنكا كينيا كنو baqayna wuxuu ku saabsan yahay oo go'aanka barri la filanayo oo kasoo baxaya maxkamadda cadaaladda adduunka oo ku saabsan dooda u dhaxaysa waddanka Kenya iyo Soomaaliya oo isku haysto dadweynaha Hindiga marka waxa dareen oo la soo gaaray oo war degdeg ah waxa weey dhalinyaro ayaa is abaabushay inay fannaanbax iyo rabshad dhigaan go'aankaasayto kadib waxaan baaq u soo jeedinaynaa annaka waxaan nahay bulsho Soomaaliyeed oo ammaanka jecel oona taageersan dowladda Kenya mar kasta Kenyanaanu nahay waana wadani marka waxaan rabnaa inaan la safanno madaxweynahayni iyo waddanka Kenya oona muujinno waddannimadayni tan kaleeto ganacsiga iyo degenaanshada bulshada waa muhiim mar rabshad iyo qalalaasi hadduu soo galanna dhibaana soo gaaraya tafadal soomaaliya meel kasta oon joogno aan ku dadaalno sifa oo nabadda iyo xasiloonida loo adkeeyo dowladdana waa ka war heshay berri waad arki doonteen in askari iyo koofiya gaduud iyo waxaan kulli sifa oo amniga lagu sugo oo lagu soo biiro isni marka intaas rabaa waxaan ku wareejinayaa Secretary General Umar Hussein inuu kulli lagu ku daro bismillah go'aanka annaga waxa ay baaqan jeedinayna waa baaq in xasiloonida iyo dadka ay dhowraan go'aanka maxkamadda oo ay dadka ay falcelin ay ka sameeyeen go'aanka ICJ ay ganacsigoodii oo waxay iska wateen maalmahood shaqadooda iska wataan sidii caadi ahayd ayna ku kicin dad shaqo la'aan ah oo rabsha abuur ah oo mise wax kale ku fikirsan mise damaca wax kale inay rabsha ka kiciyaan ganacsi goobtan waa wax goob weyn oo ganacsi Eastern Central Africa uu weyn ayaa isli ku taal inay maarta amnigooda ilaaliyaan oo wax noocaas ay ku kicin ayaan kula dardaarmaynaa aan guddiga baaqaas aan guddi ahaan aan u direynaa dadka Soomaalida oo isli ku ganacsada waxa kale aan u direynaa dadka isku dayaya in rabshad iyo waxaas kicinaya in amniga la sugi doono laamaha amnigana waa u sheegnay inay amniga berrito oo la adkeyn doono qofkii qalad lagu arko hadhow meel kale la geeyo mise dhib isaga raadsaday gacmihiisii lagu isku raadsaday ayay noqonaysaa marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan annaga muwaadin Kenyan annahay inaan u hoggaansanno maxkamadda waxay soo go'aamisay wixii Kenya aqabta go'aanka Kenya ayaan go'aanka noo annaga wixii Kenya go'aankeed iyo mowqifkeed ayaan la taagan.